waxaasi hadda basic-ga ahaa ama saldhigga ahaa waa iyagii bishii hore 2020-keedii caasimada lagu saxeexay wadahadallada faahfaahsan oo qodobo kala duwan ku saabsan waxaa la bilaabi doonaa bishan soo socota la bilaabi doonaa marka ay madaxda jirhada iyo ciidamada dibadda ku maqan yimaadaan iyo guddiyo wadahadallo dhisi doonaa. Waan gartay sidaad aduba tilmaantay asmaraad heshiis ku gasheen, dabcan markii heshiiska aad gasheenna muddaa ka soo wareegtay, ilaa hadda wadahadallada qodobadii aad ku heshiiseen maxaa ka dhaqan galee la taaban karaa ayaad waa tilmaami kartaa? Way fiican yihiin ilaa hadda heshiiskii si fiican u socdaan aragnaa xagga ismaamulka somali state iyo xagga federaalka waa maxuma waxoogaa birokraati oo kaltarka ethiopia oo iska yar gaabinaya waa jiraa laakiin niyad ahaan iyo siyaasad ahaan xukuumadda deegaanka iyo xukuumadda dhexe ethiopiada welina heshiiskii xurmaynayaan oo socda saasaanu qabnaa. Dabcan sad aduba carabaabtayna dawaabo jirtaa sidoo kalena qaar ka mida jabhadihii dagaalka kula jiray dowladda ethiopia sida OLF oo kale way soo xiroodeen adiguna saad carabaabtay jabhadii way soo xaroonaysaa, goorma ayay soo xaroonayaan jabhadda OLF? Ciidamada xorentooda been iyo waxa dibadda hadda ku maqan ee dalalka deriska jooga waxaan isleenahay 2020-ka maalinka arbacada abay jigjiga soo gaarayaan madaxoodu si fiican insha allahu halkaa loogu soo dhaweynayaa madaxda jirhadda ee dibadda ku maqan guddoomiyaha iyo xogeyaha guud iyo guddiga fulinta iyo xubnaha golaha dhexe iyo kaadirka dalka yemen waxay iman doonaan haddii alli aada bisha 29-keeda iyo 30-keeda oo 20-kan ku wadninay addis ababa kasoo degaan iyo 30-ka oo ay qorshaysan tahay inay gaaraan sidaa weeye shacabka soomaaliyeedna u diyaarsan yahay inuu soo dhaweeyo shacabka degdega iyo muxuu ahay xukuumadda deegaanka iyo waxgaradka soomaaliyeed iyo xubnaha jabhadiba intaa way soo diyaarinayaan marka talagalku waa dadka bisha inay degdega gaaraan 29-kan ay soo gaaraan magaalada addis ababa. Marka dhammaantood waxay imanayaan magaalada jigjiga ee xarunta ismaamulka soomaalida bilowga hore ugu yaraan marka hore jigjiga la isugu tegin oo shahaadi isku bariirin doonaan kadibna haddii dalku waa ballaaran yahay gobollada oo dhan waa la tegi doonaa dirbaro iyo goday iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan iyo gobo 12-ka gobol waa lasoo booqan doonaa xafiisyada jabhadana waa laga furi degmooyinka iyo magaalo goboleedyada iyo maalihii kale ee muhiim ah dadka soomaalida deegaankooda ku yaala waa laga hawlgeli doonaa. Waan gartay. Iyo caafimaadka adisaba oo ahay markii lagu daro. Haddaan su-aal kale ku weydiiyo cadaani tiradoodu waa imisa ma tilmaami kartaa qiyaas ahaan inta yihiin tirada ciidamada soo xaroonaya? Maya tirada ma wadahayo laakiin kolley ciidamada horey soo galeen in badan dalalka deriska ah kuwii ku maqnaa waa yimaadeen haddase waxaan isleeyahay tiro 200 iman doonta toddobaadkan gudihiisa oo arbacada ugu horeyso kadib waxaa ku xigi doona madaxdii guddoonkii iyo golihii dhexe iyo kaadirkii inta badan ku sugnaa asmara ama dibadaha kale ku sugnaa marka way bilaabanaysaa un arbacada bilaabanaysaa markay soo wada xaroona baan tirada sugi karaa. Waan gartay. Waxaad carabaabtay in ay ciidamo kasoo horreeyeen qaar hore soo xaroodeen ama ay yimaadeen iyaga kuwaasi goorma yimaadeen si xaggee ka yimaadeen? Markii aan xabajoojinta ku dhawaaqnayba muddada way socdeen midda kale janaal galaysaan ahayna dalkana waan geli jiray waan ka bixi jiray marka midday socdeen intii howlaha nabadda socdeenba xubno badan iyo kaadir badan iyo ciidamba way soo xaroodeen. Marka ay soo xaroodaan ay dhammaan wada yimaadaan ay gudaha soo wada galaan maxaa laga yeelayaa? Ma ciidankaa lagu darayaa? Ma qaab kale loo jihaynayaa? Iyada taama ka wada hadasheen si bilowga loo wada hadlay talagalku waxaa weeye in markii madaxda jabhadu wada timaado in guddi wada hadal oo arrimaha ciidanka ku saabsan, guddi wada hadal oo arrimaha dhaqaalaha ku saabsan, guddi wada hadal oo arrimaha siyaasadda ku saabsan la dhiso oo heer federaal iyo heer ismaamul ah u kala dhisan ama isku dhafan marka guddiyada farsamada iyo arrimaha faaqidi doona. Markaynu taa ka nimaadno iyadana muddooyinkii dambe waxaa soo baxayay dagaalo u dhexeeya soomaalida iyo qowmiyadda oromada oo meelo kala duwan ay iskaga hor imanayaan. Madaama idinku soomaalidu u dagaalamayseen wadahadal la dowladda ethiopia aad la gasheen, iyada seed u aragtaan se ma kala hadasheen dowladda ethiopia?
أنا كوا هذا أرتا وهرنجر هذا هرنجر أرمي أنا صاحب الله هاي الدنيا هذه ما نسي بحاجة كله كل ما هايشة ما نعرفان يداه وحاي كده قاعدين أنا أريد talaabooyin degdeg ah qaadan iyo wufud shabadeeda ka socotay duqay oo ramaa u diraan goobaha isku horimaad ka dhacay dhanka kala dawladda Soomaaliya iyo dawladda Soomaaliya oo horimiyana kulamay ka yeesheen wadiyada jira dhisan dawladda federaalka ah wasiirran kala hadlay arintaas oo balaqaad weyn maxuu ahaay muujiyay inay hadda wali hadaan Soomaalinahay dhanka oramada farta ku fiiqayna maalad maadaama dib waxna wax ka yihiin dowlad dooga ismaan ka gobolkii ay sanka ka degan tahay meesha dowladda Soomaaliya hadda dib loo dhisaayo marka inay naga fursad fiican yihiin anaga ku tuusan baaxadaynay wixii eeda hadda Soomaaliya xagooda marayso marka maxay raahan iyaguna marka taa kala hadasheen in wax talaabo qaadayaan maydiin sheegeen wax falcelin ay sameynayaan say ilaa hadda ma muuqdaan waxay qaadayaan dowladda federaalka aad baa arintaa u muujisay inay talaabooyin degdeg ah ka qaadayso shabada xarunta oromiyana ballanqaad weyn bay noo qaaday anaga dhankanaga waxay naga codsatayna odayaal soomaaliya iyo xubno jabeedba loo diro aagga isku horimaad ka baxay dhanka kale dowladda ismaamulka oromiya iyo dowladda ismaamulka soomaaliya si fiican bay uga hadleen guddiyo wadajir hoos ku wada shaqeeya yaa jira waayahan dambe kuwii la hawlgeliyo oo labada dhinacba ay ka hawlgalaan oo si degdeg loo qaboojiyo yaa la isku afgartay محمد تريك اسمه فوش لما نهر سويدن تاجيري ابو بل سويدن جوان تريك بولن تجوان اسكت رسينا ابو سيرم تا سيرم تا ابو سيرم